بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته داود يال رمضان كريم مeel kasta aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeennii su-aalaha aalaaba ku wadiyi jirnay sheekheena sheekh cabdulqaadir xaashi waxaan u mahad celinayaa sheekh cabdulqaadir xaashi oo waqtigiisa qiimaha badan noo soo huray intaana su-aalaha u gudbin sheekh cabdulqaadir xaashi falyatafadal kusoo dhawow barnaamijka الحمد لله وكفى والسلام على عباده الذين اصطفى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ما شاء الله وأدوه شكرا له su-aasha ugu horeysa waxay tahay daawadahan wuxuu yidhi waxaan joogaa waqooyiga Sweden waqtiga soonka aad ayuu u dheer yahay ayuu leeyahay waxaana afuranahay hal saac iyo bar wax lamid ah qoraxda maahan buu yidhi qoraxdii Soomaaliya oo nuurka ayaa ka maqan marka sheekh go-aankaygu muxuu yahay see ku sami karaa الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أرنتاسو وأرن جرتا وأرن واقعية هرتا أول قف كاغاس سويدن شوغا ودن كاس وان أغنى هي يا ودن مبضان والله كلا الله مذا هودو ذا أما قرح ذا يا وقت وذا معتدل معها وحقولنا معها زمن ذا أختيا كمذا oo waqtiyada awqaad qayb kamida sida aad sheegaysid buu noqon haya marka rag caalimiin ah oo xukunka sida uu yahay idinkugu sheegahaya ee aan ahayn dadkaan hawadooda ka hadla ayaa Sweden idinla jooga waxana yaqaan oo waaqic u arka waxa aad u wanaagsan inaad u tagtaan Sheekh Muxyidiin Xasan Ayaanle inaad u tagtaan baan idinkula talinaya لأنه ودكينا واجوغا نن أغون تاس وحاس إيا وحكا بدن با أو كغا الله أما أو كوغرتو أما أو إذا كغا دوية له نوية أو عالم أسيغا إذا كدوين هي أوتغا هدي مركا سيدا أدو هدا أدو خصو قرتي أنو أن كلمتكو إراهضو أورتا أرنتا ميشا وحا كجرا رنتا أسيغا يقان أسيغا أوتغا أنا هدا ووحي أديسو شكتي وحا كجوابا لكن أسوي وحوق ياهي واحد ماشي كجرا horta hal saac iyo bar haday habeen idin tahay waxa la rabaa halkaas saac iyo barkaas in aad soomkii ama afurkii iyo maghribkii iyo cishihii aad inta ku tukato yaa laga rabaa inta kalena aad soomanaato midda aad tiri qoraxdii annaga ma arkayno laakiin TV-gu wuxuu noo sheegayaa inay banaanka wali joogtee annaga ay naga qarsoontay horta TV-gu xugun ma leh waxyaabahaas juqraafi ahaan loo sheego ama loo sheego falag ahaanta falagaasu sharciga wax ka soo qaadi maayo waxa annagu aan ku kallifanahay ayaa sharcigu wax ka soo qaadaya annaga aragtidayada iyo garashadayada yaan ku kallifana marka wixii haddaan dadkuba arkaynin ee ay tahay wax falag baa sheegahaya la leeyahay taa annaga xukun kuma lihin qoraxdu waa noo maqan tahay waa maqan tahay marka adiga weeye waa ku dhacsanta waxa falagaa xukun ma leh inta ay qoraxdu muuqato baa xukunka la eegahaya ay maalinta marka ay maqan tahana waa hameen haddii qoraxdii oo maqan haddana iftiinku iska joogo oo ay maalin u eg tahay waqti hameyna waa inuu jiro iyo inaan hameenba jirin baa loo kala qaadi haddaan hameenba dhacay waqti qoraxdaa muuqata waqtina waa maalin cadoo iftiin ah oo maalinimo kale sidaad u ifaysaa dee markaa hameen ma jiro weeye waxay noqonaysaa zamanka in markaas la miisaamo oo la sameeyo ilxaaq magaalada waqtiyadii ay muctadilka ahayd hadday jiro waqti ay muctadil ahayd waqtiga muctadilka inta habeen oo ahayd inta maalin oo ahayd in la aaday noqon haddaan waligeed muctadil lahayna dal muctadil midka ugu dhow dalka muctadilka kan ugu dhow ayaa loo eegaya waa markii aan habeenba jirin maalin oo ay tahay maalinta marna qoraxdu muuqato marna aanay muuqan laakiin xukumkii maalintu joogo haddii laakiin waqti ay habeen tahay waqtiga habeenka xukumka habeenkiile maghribka iyo cishaha iyo afurka
zamankaa yaree aad sheegtay ee saacaddiiya barkaaha la siin hayaa inta kalena maalin soon bay noqonaysaa midaan aad leedahay qoraxda marka aan weyno waxaa sheegahaya t v-gana falaga adinku kuma kalifnidin hadday waxaad adinku aragtaan ba aysana jirin ee hameen idin tahay xugum hameen baad qaadanaysaan laakiin mar labaad waxaan kuugu celinhayaa ninkaa sheikha oo Muxyidiin Xasan Ayaale la yiraahdo oo Sweden idin la jooga oo waxa runtaana og weydiiya asaga idin sheegaya arrinta idinka shaafinaya wallahu a'lam bisawaab ما شاء الله شيخ غير فربنا إله السيو شواشة لبعض داودان وحول لي وحن أوجهي صلاة التراويح ذا جماعة الله إنه يتهاي صدق لبعض الرجعاء ودن عن شوجنا صلاة التراويح ذا وحى لقته كذا بولي هاي صدق يتمر رجعاء أو وترك كتيره هذا بقى محان سما يا شيخ الحمد لله رب العالمين هذا واحد سميسا هذا تراويح ذا دي لما يسوع تراويح ذا مشروع شرع الإسلام كسون نقلي جماعة الوصول نقلي وصدح يا لباتن رجعود يصدح لا وتركا لباتن رجعود تراويحه يصدح لا وتركا وياه وحي على هاي oo aad hadda tukato oo aan tirada ahayn biniyati taraawihna aad tukato jumhuurul islaam waxa mukhtalifa ma taraawih naaqisaha looga thawaabsinaya qofkii bas sunna mudlaqaha looga thawaabsinaya taraawih iyo ajriga badnayd ba malaha labadaas la isku khilaafsan marka adigu tuko taraawihdaadii 20 ka ahayd iyo saddexdii watarka ahayd tukaadu hadii aan dadkii kala tukanaynin 23 والله اعلم بالصواب ما شاء الله داوadaas waxaan filayaa in su'aashiisa uu ku qancay su'aasha tan xigta sheekh daawadan wuxuu leeyahay cirbad suuxdin ah ayaa la igu dhuftay arin caafimaad darteed intii aan suuxsanaa salaadii duhur iyo casrba way dhaafeen waana soo qadeeyay laakiin dambi ma iga soo gaaraya arintaas sheekh الحمد لله رب العالمين هذا هذا أرين دكتور ولا جاب مارمان ما يدم بكاسو قاري مهي أرين دكتور ولا جاب مارمان نقطة هذا يحيي سيد هذا واحد شيء ساس إلى أموقتها ما يدم بكاسو قاري هيو كفارة ده دون وين تعاد سميسي وحكر ولا جاب ما مجرى والله أعلم بالصواب ما شاء الله داودا كان حيا وحول لي هاي قلين أيا إسكو سميي ماشي أو أن ظاهر أهين سيدا أن توم هيو أيا فاشد لا يجو دبولي لمانا daahirin karo oo meeshu waa dhaawac salaadana waa tukadaa haddaba muddadaas salaadii aan tukanayay ma soo celinaya sheekh khayr allah ku siiyo الحمد لله رب العالمين horta sidiisa waxyaabaha dhiigga iyo waxa la mid ah meesha uu ka yimid macfiba u yahay baa la yiraahdaa hadduu xitaa badan yahay dhiiggu meelaha kale markuu gaaro ayuu macfigii ka baxaya asagoo badan laakiin meesha uu ka yimid mar walba macfiba u yahay marka adigu midaan aad leedahay waxaan tuhusanahay nijaasa meeshii inay ahay haddaad ka hadlayso dhiiggii iyo wixii la mid ahaa oo meeshii ku yaalla la qalay yaa faashada la saaray waxaas meesha la qalay ku yaallaa macfi weeye waxba u dhimi mahayo waa saamax haddaadan lahayn jirkaygii kaloo ku yaallaa marka meesha laga qalay faashada laga saaray ayadoo meeshii dhiiggii leh ama carun leh ama wax la mid ah afis bay ku tahay salaadaadina saasay saxiix kuugu tahay markaad hadhowto biskootid waxaad soo celinayso dambe ma jiraane sidaasay salaadaadii saxiix kuugu tahay meeshaasna wixii ka yimid markii la qalahayay oo la dul saaray ee faashada lagula dul xiray macfi bay u noqon hayaan wallahu aclam bisawaab ما شاء الله شيخ غير فربنا إلهي هالسيو داودان وحول لي الشيخ أنيقو صومن هدان اسكو جنابه سي أيان أقوبي سنة يا أو وليبا كعب سنة يا إن بيوه سنك إيقالان ميلاها دلدرولة الحمد لله رب العالمين وأقوبي سنة يساه وأنا تحدي يساه حديثك واكيها نبي واقع أبريها أصغو صومن وجنابه مثلا بأي شرته markii waagu bariya ka bacdi ayuu maydhan hayay soomkiisina sidii uu ku dhamaysanayay horta waad maydhanaysaa laakiin taxadir baad samayn dhagaha
iyo sanka waad ka taxadiraysaa biyaha waanad gaarsiinaysaa inay gudbaan intii fasaxnaydna waad ka taxadiri maalan dhegta qofka kula fadhiya ee mukhaadabka kula sheekaysan dhegtaada intuu gudaheeda arko intaasaa janaabada in laga mayro ay tahay intaasaad si taxadira oo xeelaysiya aad u gaarsiin sankana waa sidaas oo kale oo asagana sidaa taxadirka ah yaad u taxadiraysaa inaad ku xeel dheeraato wabaaliq fi lintishaaqi ilaa an takuuna saa'iman nabigu waa kii lahaa mar haddaad sooman tahay istishaaq ah ku xeel dheeraan yaree intaan soke oo loodloodada ah intaasaad maydhi oo biyaha gaarsiinaysaa qasabadaa shishe ma gaarsiinaysid oo kuma jiidaysid marka sidaa taxadirka ahaad u mayranaysaa inaad mayrataana waa laazim oo janabadaad ka mayrato taxadirkaasna waad u mayranaysaa soomkaaguna saxiix buu ahaanaya haddaan wax kugu sibqin hadday hadda wax kugu sibqaan oo biyahaasu sankii ay ku boodaan ama dhegtii ay ku boodaan waxaa loo eegahayaa in adoo taxadirahaya ay biyahaasu kugu sabqeen iyo inaad intaad adigu xadgudubtay wax fara badanood meesha ku shubtay ay keeneen biyahanu inay kugu boodaan haddii adoo taxadirahaya ay biyahaasi kugu boodeen shay waajibana ay ka dhasheen soonkaagii weliba waxu dhimi mahayaan laakiin adoon taxadirayn oo biyaha ku farabadiyey haddii ay dhagihii iyo sankii kaa galaan adoon taxadirayn oo biyihii iskaga badiyey markaa soonkaagii waxbay u dhimahayaan sidaas nabigu uu noogu sheegay uu leeyahay taxadir markii aad sooman tahay inaad biyaha ku xeel istishaaqa iyo ku xeel dheeraato sidaas weeyaan soonka saasaad u ilaalinaysaa marka laazim weeye inaad mayrato taxadirkaasaanad ku mayranaysaa wallahu aclam bisawaab dhibna ma laha ما شاء الله شيخ جزاكم الله خيرا دوان وحول الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الشيخ عبد القادر مالين رمضان أيا وحا هلمامي بوجر نيدي هبينكي صبحي أيان حسوستي كدب وإسكا أفستي أيو لي هاي كدب نحاسكي أيان كدعي شيخ ما دام صنكي لا يقول لي هاي وح كلا كفارة ما اللي يقول لي الحمد لله رب العالمين runtii horta arintaasu ma ahan arinta aad samaysay waa arin aad khad weyn u ah imsaaku laazim buu kugu ahaa inaad afaysato qofka naasiga hameenkii halmaama niyada inuu maantii afuro lama rabo waajib waxaa ku ah inuu maantii soomo afaysto macna ha afaystee haddana inuu qadeeya laazim bay ku tahay oo soonkiisaasu waa xurmo maalinta ramadaanta la xurmaynhaye soonkii oo rasmiya maaha marka la joogo fasaadka ramadaanka waxaa leeyahay jimaaca ramadaan ee kafaaratlcudmaa leh waxaa shardiya qofku inuu sooman yahay maalintuna ay maalin ramadaan tahay maalinna ay tahay haddaad ramadaan qadihi adoo sooman waqti aan ramadaan ahayn aad jimaacaa samayso kafaaradaas ku fuuli mayso dambi unbaa ku fuulahaya iyo soonkii oo kaa beri haddii afaysi aad ahayd ee aadan ahayn soonkaagu rasmi ahaynna ayadana kafaaradii ku fuuli mayso marka sida raajixa ama sida rasmiga kafaara kuma fuulayso saad u sheegtay hadday tahay oo markii hore waxaagu afaysi ay ahaayeen laakiin haddaad ku xeelaysanayso oo aad isleedahay markii wiqaacii aad samaysay niyadaadii aad ku dhaawacdi si kafaaradaasu kaaga harto haddee ilaahay waxba lagama qariyo waxa dunuubtaana lama fududaysto inta aad nooshahay baana wanaagsan inaad baraa'a samaysato oo aadan ilaahay hortegin marka su-aashaada jawaabteedu waxa weeye hadday runtaa tahay oo xalay aad niyadii ilowday ee waxaagu imsaag ay ahaayeen jimaaca aad samaysay kafaaro kugu waajibin mahayo maalintii qadaheedii iyo toobadkeen aad ilaahay u toobad keento labadaasaa lagaa rabaa wallahu aclam bisawaab ما شاء الله جزاكم الله خيرا سؤال تنحكتا شيخ داودان وحو ليهي هدي سنكا أما دقاها بيو أن كوكو بيسانه يقلان سونكاس ما يقبرا يا شيخ الحمد لله رب العالمين horta qubayska waxaa loo fiirinayaa ma janaaba mase waa qubayska loo iska raaxaysiya haddii qubays iska raaxaysiya uu yahay marka horeba horta laguma ogolay qofka sooman waxaa la rabaa
in aanu qubaysan shahwada la rabo soomka inaad iska xirto ama waxa naftu jeceshahay ama raaxada la rabo soomka inaad xirto way ka mid yahay qubayska qubaysku hadduusan waajib ahayn mar haddii waagu bariyo lama qubaysto yadacu sharaabahu wa طacaamahu wa shahwatahu buu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam liajli wuxuu ka tegahayaa cunadiisii iyo cabitaankiisii iyo shahwadiisiibuu daraadday uga tegahayaa shahwada waxyaabaha masmuucaadka oo la maqlo iyo kuwa la arko iyo kuwa waxaas oo dhan la uriyo raaxada oo dhan ama tarafuha oo naftu jeceshahay oo dhan ramadaanta waa la iska ilaaliya qubaysku waa ka mid haddii marka qubayskaagu ahaa qubays waajiba oo intii adoo taxadirahaya biyahaasi kugu boodeen janaabaad ka qubaysanaysay adoo taxadirahaya hadday biyahaasi kugu boodeen soomkaagi wuxuu dhimi mahaya lannahu mubaalaqa haddaana jirinin waxa ka dhashaa soomkaa waajibka ah soomkii burin mahayo laakiin mubaalaqo hadday tahay baa soomkii burinaya sidii rasuulka uu reebay oo u nahiyey calayhi salaatu wasalaam haddii waxaan aad samaysay ay ka qubaysanaysay oo raaxaysi iska ahaana haddaad mubaalaqo samaysay iyo haddaadan samaynba waxa weeye maya waxaad tidhahdaa haddii shaygu waajib ahaa aad ka qubaysanaysay biyahaas kugu sabqay waa cafis haddii uu shay sunna ahaa aada u qubaysanayso madluub ah madluub aad u qubaysan kartaana ma jiro madluub haddii uu yahay shay la dalbay ay kastoo ramadaanta aan la ogolayn mar haddaad sooman tahay na waxaa la yidhaahdaa musaabaqada ka dhalataa guud ahaan waxaa loo kala qaadahayaa mubaalaqa iyo hayrulmubaalaqa hadda adoo weysaysanhaya hadday biyihii kugu boodaan waxaa loo kala qaadahayaa inaad mubaalaqa samaynayso biyaha wax fara badan aad fiifsatay iyo adoon mubaalaqa samaynaynoo taxadirhaya inay kugu boodeen haddii mubaalaqa ay ahayd soomka waa jabhaya ilaa shaygu shay sunnaab u ahaa aad u weysaysanaysa waxaa la istishaaqu weysadu waa waajib laakiin istishaaqu waa sunna haddii uu shay waajiba ahaa haddii aadan mubaalaqa samaynin oo aayar adoo taxadirhaya uu kugu boodana waxba kaa burin mahayo waa markuu shaygu sunna yahay shaygu waajiba hadduu ka dhashay musaabaqadaas adoon adugu u kasin yay biyahaasi kugu boodeen waxaad samaynaysana waa shay waajiba shay waajiba weeye waxaad samaynaysa adoon u kasin bay kugu boodeen waxba kaa soomkaaga u dhimi mahayo hadduu iska raaxaysi ahaana haddaad u kastay iyo haddaadan u kasin macnaha haddaad xoog biyaha wax fara badan dhegta ku shubtay ama sanka iyo haddaadan ku shubinba haddii uusan qubayskaasi waajib ahayn ee midkaan la yska mayrta u yahay soomkaagi waa jabahaya sidaasuu noqonaya aad baad u garatay baan umalaynaya haddii soomkaasi soom waajiba ahaa asaadan waxaas ugu talagelin oo u kasin adigu musaabaqadaa ka dhalatay soomkii kaaga buri maayo haddaan qubaysku waajib ahayn ee qubays aad isaga raaxaysanaysay oo ahaana wixii ka dhashay soomkii wuu kaa jabinaya waa inaad maalintaa qadaysaa wallahu aclam bisawaab ما شاء الله جزاكم الله خيرا داودهان وحو ليه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته شيخ باجوري حاسكيغا ايا حاملة ابو ليه وحانا كنا لهي ودن كان مريكن كا oo soonkiisu 19 saac iyo wax ka badan uu yahay la soomayo waana tabar daran tahay buu leeyahay xaaskaygu ayadoo waxay leedahay waa soomi karaa anoo cunugeyga u naxay caloosha ku jira sheekh ayaan ku dhahay ha soomin ayuu leeyahay sheekh marka maxaa sameeyaa buu leeyahay alxamdulillahi rabbil caalamiin horta go-aanka waxa qaadanaya waa gabadha adiga ma aha adigu tala un baad ku leedahay waxa go-aanka leh oo shaksiga xukunku fuulahaya waa gabadha hadday u aragto in aanay soomka xamili karin ama cunuga dhibgaarahaya ayadu hadday u aragto oo arrintaasu arrin hadda aysan ahayn nafjeclaysi ah nafjeclaysi lama rabo hadday kari weydo soomkii inay soonto way afuri afurkeedaasna labaa loo kala qaadin tabar la-aan ayadaa inay u afurtay
iyo cabsi ilmaha inay u afurto hadday tabar la-aan iyadaa u afurto hadhowto way qadaynaysaa soomkaas wax kaloo laga rabaa ma jiro hadday u afurto ilmaha daraadood way qadayn mudna way bixin maalin la arkaa sida ay warin hayaan saxaabadii saxaabigii abu hurayra iyo sida ay warin hayaan imaamulmaalik iyo sanadka ayaguna ay soo warin hayaan iyo imaamu shaafici iyo sidaa weeya naagta xaamilada ah ee ilmaha daraadood u afurtay way afurin way qadayn maalintii mudna way bixinaysaa marka haddii ay istiraada ilmuhunoo dhib baa gaarin adigana waxbaa ku gaarin oo labadaba ay u afurtana waxaa la yidhahdaa ida ijtamaca almaanicu walmuqtadaa quliba almaanicudii weeye oo waxba kafaara lagu yeelan mahayo laakiin maalinta qadaheedii baa lagu yeelanhaya marka go-aanka waxa lena waa gabadha adigu haddii iska waxaa tahay nin ilmihii iyo gabadhiya u naxariisanhaya laakiin waxa awood la-aanta dareemi karahaya waa gabadha hadday u aragto inaanay soomi karaynin way afuri kartaa wayna qadayn waa laazim inay qadayso laazim wey hadday u soomi kartana inay soontaa laazimku wey sidaa weeye wallahu aclam bisawaab ما شاء الله جزاكم الله خير daawadahan wuxuu leeyahay sheekh qofka hadduu awoodi waayo soonka asagoo aan jiranayn laakiin baahi la wadi waayey saacadii oo tirada ka batay awgeed qofkaas ma afuri karaa alxamdulilah rabbi alcaalamiin haddii aad tahay dhallinyarada wax iska ibaaxaysanayso maalinta ay ugu badataya maya baa lagu odhanaya waxaan horta waxa weeye waxna waa wax mar dhaca oo maalina waxna waa wax joogta gaajo kuugu banayn mayso soomka inaad afurto laakiin maalan maalin maalmaha ka mid ah oo maanta oo kale aad maalan cashadii ama kaa xumayd ama suxuurtii baa kaa xuma oodan suxuuran ama waxaa kula soo dersay dhibaato kale oo shaqo iyo wax lamid ah soomkii baad xamili weyday waxaad ogaatay inaadan xamilaynin wax mubiixu tayamuma oo dhiba baa ku gaarahaya haa waad afuri dadka sharciga la ogol yahay inuu afuro islaamka ayaa waxay yihiin kow qofka gabooba oon awood lahayn oo ku soomo mudad buu bixinayaa mar walba qofka mariidkaa oo xanuunsan oo xanuun ausan la xamili karinin soomka au hayo weliba qofkaas subaxii marka waagu baryahayo haddii uu ladan yahay inuu soomka niyeystaa baa laazim ku noqonaysa marka hadhowta hadday qandhadii timaado xooga badnayd ee uu soomkii wadi waayo markaasuu afuri laakiin marka hore hadduu iska yaro ladnaa subaxi markii waagu baryahaya inuu niyeystaa waajiba xilliga waagu baryahaya haddii qandhadu ku badnaydna wuu iska afuri marka qofkaas ay hayso qandhadaas mubiixu tayamumka yacnaa aada u badan asna waa ciddatu min ayaamin ukhra oo maalmo kale iyo ayaamo dambe u qadaynhayaado inuu afuraa u banaan gabadhaas hadda laga hadlahayay oo xaamilada ah oo kale hadday istiraada ma soomi karaysid oo ay aragtay inaanay soomi karaynin ayana inay afurtaa u banaan tii ilmaha nuujinaysay oo ayana nuujinta ilmaha ay nuujinaysay dhibaato ka haleelayso ama ilmihii laftoodii ay caano waayahayaan ayadana waxa u banaan inay afurto waxaa la mid ah waxa asna afurkii u bannaan yahay oo hadda masaladan oo kale maalan ay soo geli karaan man qalabahu ljuucu waalcatash gaajadii ama haraadkii iyo oonkii yaa kaa qaalib noqday waxaad gaaraysaa xad aadan xamili karaynin soomkii wadi karin maahan cunaan jeclahay ma aha xad awoodii aadan wadi karaynin soomkii ayaa gaajadii iyo oonkii ku gaarsiinayaan inaad afurtaa kuu bannaan intaad wax cunto yaadan wax dambe cunayn maalintaana waad qodaynaysaa kan ugu dambeeya waxa weeye dadka shaqooyinka ad adag qabta oo soonka qaban waaya ma aha shaqaalaha soonka inay ka afuraan u bannaan tahay waxaasu waa hadayaan habeenkii qofkaasu waa soo soomahaya maalintii shaqadii adkayd ee dhismihii iyo zaraacadii iyo wixii la mid ahaa ayuu maalintii imaanhaya shaqadiibuu qabanhayaa marka uu israado waa tabar dhigtay
oo wax dambe ma qaban karaysid shaqadii adkay daraaddeed waxa u bannaanaanaysa inuu inta wax afuro wax cuno wax dambe aanu cunin markaas oo afaysto dib u afaysto maalintaana uu qadeeyo waxaa la yidhaahdaa mas'alatu zaraaciin kuwa beeraha beera yaa xukunkaas u asala markaasaa waxaa la yidhahdaa waa asxaabu lxirafi shaaqa shaqooyinka adag dadka qabta markay shaqada markay adkaysan kari waayaan inay afuraan baa u bannaanaanaysa marka adiga le gaajaan la wadi waayey gaajada maalin walba maya laakiin maalinta ay dhacdo in markii hore oodan wax soo cunin afurkii kaa xumaa fulaan aad gaajo markaas la dhacdo oo aad soomkii la wadi weydo ha afurku waa kuu bannaanaanaya laakiin ma aha maalin walba waa gaajaysan oo afurkaa ii bannaanaanaya ma aha taas maya qof kasta waa gaajaysan yahay maalmahan laakiin waa arrin gaara oo qofkii tabar dhigahayo weeye wallahu aclam bisawaab ما شاء الله شيخ غير فربنا إلهي السيو داوضها سنة وحنا فيلها يا إنه قنعي سؤال تنحك الشيخ وسؤال مهمة داوضها نوحو اللي هاي قبرتي صومن هدانا شركة دا أو أنا استرنين مقالة دا آدو صوم كاس ما أوجر يا شيخ الحمد لله رب العالمين أرتا صومكو يو أرنتان كلا أو صدرقاه وكلا لبحهم صومكو واجب كيسو hadda qadee la odhan mahayo qofkaas waa u jira soomkii laakiin waxaa naloo sheegay oo nabigu noo sheegay qofka sooman haddana dunuubtaan iska ilaalinaynin soomkiisu inuu yahay kalaa shay-a xagga ajriga falaysa lilaahi xaajatun fii an yadaca sharaabahu wa طacaamahu buu nabigu gaarsiiyey qofka aan dembiga iska ilaalinaynin oo xanta iyo beenta iyo laqwiga iyo qowlu zuurka iyo maalaayacniga waa waxyaalaha dunuubta qofka aan iska ilaalinaynin ilaahay xaaje iyo dan midna kaba leh cunada inuu cuniyo inaanu cunin macnaha waxa weeye soonkiisu wuxuu noqonayaa soon ajri laawe marka gabadha soonkii waa ka dhacahaya oo qadee la odhan mahayo laakiin wuxuu ka noqonayaa waxaas aan lahayn thawaabka aan lahayn ayuu ka noqonaya ilaa jidhkeedoo bannaan jir bannaanaanta weliba laba qaybood weeye adiga inkastoo hadda aada soo duuduubtay qaabka gabdhaha qaarkood hadda u labistaa muslimna gabadhaha ay sheeganayso xaqiiqiyan taas waxaa la odhan karaa dembi lama odhan karo ee waxaa la odhan karaa ilaahay cadhadiisa saacad walba ku dhacaysa saacad walbaba ilaahay nacladiisaa ku dhicin cadhada raxmadda ilaahay ka fogow baa saacad walba ku dhacaysa qaarkood noocay u labisnayaan qaarna waxaa laga yaabaa haddee in labiskoodu un adigu aad diidan tahay laakiin laga yaabo inuu astur u yahay oo kaas isagu usa soo gelayninoo aada curfi xaggiisa iyo aada u diidayso marka xaqiiqiyan gabdhaha qayb ka mida haddii waa wada aragto sirweel gaaban ama matante gaaban kuwa qabaad arkaysaa hadda waxa noocaa oo kale ah waxa weeye ilaahay cadhadiisu kugu dhacday baa saacad walba ku dhacaysa oo muslimna gabadhaasu ay sheeganayso marka hadday run tahay oo gabadhaa jirkeedii bannaan yahay ay sooman tahay horta soomkii qadee la odhan maayo laakiin soon aanay ajri ka helaynin baa soonkeedii noqonaya thawaab aanay ka helaynin raba saa'im laysa lahu min sawmihi ila aljuucu waalcadash baa nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam badanaa qof sooman oo soonkiisa keliya ka faa'iidahaya gaajo iyo haraad waa qofkaan soonkiisa ilaalinaynin oo cisyaanka iyo dunuubta ka ilaalinayna oo sidaas iyo wax la mid a oo samaynhaya wallahu aclam bisawaab ما شاء الله شيخ غير فربنا إلهي هالسيو إلهي يا كم قالني عرض إلهي نورده سائل كان وحول لي يا شيخ ودمضان وقت بدن أما ساعدها بدن للسوم هيو حدان كعرره أو سجته أو مال وقت ير للسومي هي أن أعده واحد بيه مياه يقصو حصلها ما شاء الله ما دمك حصل ما هي horta waxaa la yidhaahdaa cibaadada ajrigeedu waa hadba qadarka dhibaatadeedu la-egyahay yaa ajrigeedu la ekaanaya marka way kuu fiican tahay meeshaa ajriga faraha badan aad ku helayso oo saacadaha badan aada soomanaan ilaa qofka saa'imka ah inta uu sooman yahay ajri baa u socda cibaadaad ku jirtaa
adigoo aan qur-aan akhriyaynin oo aan wardi akhriyaynin oo aan salaad ku jirin oo meel iska fadhiya marka aad soomatay baa ajri kuu soconaya leannahu cibaadaad ku jirta sow maaha waa adigaan de cibaadada ku jiro rugni dhan oo soon ah oo farad ah oo waajib ah rugni ah yaad gudanaysaayoo cibaadaad ku jirtaa marka adiga oo aan waxbaba akhriyaynin yaa ajri laguu qoraya saacadaha faraha badan ajri baa kaaga socda waxaa kuu fiican inaadan ka cararine aada meeshaas soomka ku dhibka badan yahay aada ku soomto laakiin hadday dhacdo markii soomkii saacadaha badan lahaa uu soo dhow yahay aad tirahda bal dalalkaas saacadahoodu yaryihiin baan isaga soomayaa waxba dambiyuu kaa gaari mahayaan bal waxaa laga yaabaa haddaad ka cabsanayso inaad soomka xamili weydo oo aad istiraahdo halkan soomka kuma xamili kartid ilaa dad badan yaa meeshaana aan soomkii ku xamili karaynin meesha saacadaheedu yaryihiinna ku xamili kara haddii weliba ujeedadaadu ay tahay meeshaan kuma xamili karaysid ee meel aad cibaadadaadii ku gudan karta tag ajri baabaad ka heli kaas oo cibaadadii baad markaa ilaalinaysaa inaanay kaa fasaadin ee meelaad ku samayn karto aad matalan bal la tagto laakiin haddaad meeshaan ku xamili karto kaa saacadaha badan baa kuwa ajri badan oo dhibka badan leh haddayse dhacdo inaad hadda adigu kaas doonto adiga oo aan meeshaana kuba xamili kara aad meeshaa saacadaha yaraado wax dambiyuhu makaa gaarayo saad adigu hadda jawaabta usoo samayso su-aashaada wallahu aclam bisawaab ما شاء الله جزاكم الله خير سائل كان وحول لي يا شيخ صونك هدان دكتا اسكا دوكيو اما صوف كترترو دكتا دحديدا صونك اما ايغا برايا waxa kaloo la xiriira mashiinada garka lagu xirto kale qofka haduu asoo sariiraya oo meel iska gooyo kala dhig yimaado soonkeedu sheekh ma jira alxamdulillahi rabbil alamin horta mashiinaad isku geysayso waxa uu dhimahay dhiig gar aad iskaga goysay iska daaya kii aad kili hadda bowdada laga daadiyo oo laga jeexo dhiigu soonka waxba uma dhimahayo waxba ka burin mahayo dayib midka la yiraahdo dhukayga qofka muqaadabka ee kula fadhiya dhagtaada intuu arko oo intaan soka oo daahiriga haddaad daafiso soomkaagi waa jabhaya manfad baad wax gelis inta la rabo inaanu dhaafin intii hadda aan soo sheegayno janaabada iyo laga dhaqahayo intaas muqaadabka kula fadhiya uu arki karo oo intaas sokoo dhegta inteedaasa waa inuusan dhaafin suufka iyo dhukayga aad dhukayanaysa haddaad halkaa dhaafiso soomkaagi waa kaa waxyeeloobahayaa laakiin mashiinkiiyo waxaas waxa uma dhimahayaan gar aad iska goysay iyo meel lagaa sara iyo waxaasoo dhan waxba dhimi ay mahayaan qofka waxa meel manfada wixii ka gala unbaa soomka ka buriya manfad meel furan wixii ka gala dhegtu waa manfad waa meel furan sanku waa manfad oo waa sidaas nabigu uu nahayinayo uu leeyahay haddaadan soomanayn istinshaaqa ku xeel dheerow laakiin haddaad sooman tahay maya dabadu waa manfad afku waa manfad farjiga haweenkoo kale waa manfad meelahaas waxa ka gala qofka weeyaan waxa soonka wax u dhima laakiin jirka kale wixii kaa gala waxba ku dhimi maayaan qodaxdii meel kale kaa muddo iyo irbadii meel kale lagaaga mudo iyo waxaasoo dhan soonka waxba uma dhimayaan marka middaa garxiidhaa waxba dhimi mayso laakiin dhugkaygu sidaas weeye xukunkiisu intaas maa yaraahu mukhaatab waa inaanu dhaafin xadda lagu xadeeyaa intaa weeye dhukaygaad ku dhukayanaysa haddaad halkaa dhaafiso soonkaagii waa kaa waxyeeloobahaya wallahu aclam bisawaab ما شاء الله جزاكم الله خير سائل كان وحول لي يا شيخ أنا صومن هدان جنابه إجت معده صوم كيجا مبريا الحمد لله رب العالمين جنابه ده هدي سر استمتاع كو إيمان أما استمناء كو إيمان صوم كي تمين ميسو هدي تعتابشو حراري حلال واحد دون طبعا نقطة وين تعتابتي أي كتمين soomkaagi waa jabahaya haddaad adigu gacanta isaga keentana soomkaagi waa jabahaya labaduba soomkaagi waa burahaya laakiin adoo iska hurda haddaad riyootay oo sidaa kaaga timi ama adoon adigu gacantaada taabsiinin dakarkaaga tafakur aad samaysay oo kale adoon waxaa taabanaysa la arag aadna istaabanayn qof kalena aan taabanayn tafakur aad tafakurtay oo kale hadday kaaga timaado kuwa yaalkaasoo dhan soomkii kaa jabin mahayaan ixtilaamkuu soomka ma jabiyo
junubka laysku junubo soomka ma jabiyo tafakurku waa saas oo kale amaa istimtaaca iyo istimnaha in uu soomkii burinhayo waa mujmac laakiin waxaa mukhtalifa oo jumhuurta ama madaahibulislaam ay isku khilaafsan yihiin kafaara qofkii ma ku waajibaysaa istimtaacay shahwada uga timid ama gacantiisa iskaga keenay mase kafaara ku waajibi mayso yaa jumhuurta isku khilaafsanta oo jumhuurta qayb waxay leeyihiin kafaara ku waajibaysa sidii qofkii jimaaca sameeyey oo kale wey amaa soonkii inuu buraya waa muttafaq taasu marka haddii junubkaad isku junubtay oo ahaa riyo ama tafakur soonkii kaa jabin mahayo haddii oo ahaa istimtaac ama istim wixii aad u taqaano ama istimne gacanta waxaad isaga keentay oo ahaana soomkaagii waa jabay inaad qodaysaa waajib bay kugu noqon aatimna waa tahay wallahu aclam bisawaab maasha allah sheekha jawaabtiisa ilaahay nagu anfaco saa'ilkan wuxuu leeyahay sheekh marka ugu horeysa sheekha ayaan salaamahayaa waxaana rabaa inaan weydiiyo waxaan joogaa Soomaaliya suxuurta masaajidada waqtiga ay adimahayaan way kala dambeeyaan ilaa 10 daqiiqo marka haddii masjid xaafadayda ku yaal aan weli laga adimin adaankiisa aan maqal mid kale oo xaafad kale ku yaal sheekh haddii laga adimo ma ku suxuuran karaa ayuu leeyahay keesi raaca labadaas masaajid الحمد لله رب العالمين أرتب ما كوس حوران كرادا معناها كيو هرم ما كوس حوران كرا مياد وجهه أما سكان دم بهذا سيد دون تبع النقطة وحال الربا شرطي ثمان دقيقة هذا زمن وين معه والزمن ير وأنا زمن محتمل إن لبدا مؤذن أي كرا دم بيان أو تثبت هو بين سعادة مرة أنت أو كلا دم بيان وزمن محتملة آدامك هوري كبعد وحبها عن الأضوء كاس آدامك سمع شيء هوري كبعد وحبها عن هدي أي جرو وحده بالسيف أما دتكو دبه بيجي أو ننقف كاسو إنه آدامك هوريسيو أو حلقي كهوريسيو وعرقار لكن هدان تاسو جرين أديك متك هوري أنت إسكجدا كان دبنا سلاد كتكو sida kuugu fiican waa sidaas waxaan ku leeyahay labadaba muxaqqiq baa la rabaa soomkaaga inaad ilaaliso oo taxqiijiso oo aadan shaki ku ridin baa la rabaa salaadana waqtiga oo la hubo inuu dhashay inaad tukatid baa la rabaa marka sida adiga kuugu wanaagsan waxa weeye cunnada aadaamka hore ka bacdi cunnaha cun kan hore marka hore aadaamay 10 daqiiqo hore midka aadaamay kaas cuntada ku jooji salaadana ka daba ku tuko sida kuugu fiican haddii laakiin waxaa markaan saa ku leeyahay waa markaadan labada masjid midna ku ogeyn degdeg midna aadan ku ogeyn dayac salaada oo dayaco waqti dambe oo maalinta cadaatay u aadaamo haddii labadaa midkood ay jiraan hadda mid walba xukunkiisa la siinaya kaa degdega wax laga soo qaadi maayo kan dayacana xukun la siin maayo laakiin haddaan taasu jirinin taxadirku sidaas weeye waxaa la rabaa suxuurta in la dibdhigo haddaadan shaki ku dhacay laakiin hadda kaa shaki bay noqonaysaa aadaamkaas qofkaa aadaamay haddaadan ku ogeyn khada degdega wax dambe ood cuni kartaa ma jiro cunno dambe ood cuni karto mar haddii aadaamkii dhacay ma jiro waa kaa mamnuuc haddii midka dambena salaadana hubiyo haddaadan ka dambe dayac ku ogeyn salaada hubi kan dambe oo kale la tuko laakiin salaadii subax oo la aadaamay oo masaajidii qaar aadaamay cunno aad cuni kartaa ma jiro cunno aad cuni kartaa ma jiro sidaas weeyaan waxaa la yidhaahdaa cunnadu laba shaki bay leedahay shakiga hore iyo shakiga dambe waa kala xugun suxuurta haddaad cunto adoo shakisan waagii inuu baryaya in kale waad suxuuratay waagii ma baryay mise ma baryin baad ku shakisantay horta wax ma cuni kartid maya waad cuntay markaasaa waxaad ku shakiday todow markaad cuntay waagii armow dilaacay kumana caddaan waqtigaas in waagu baryay soonkaagii saxiix buu noqonaya waa istisxaab asal hameen baa soo ahaa markay dhacaysa way ka bedelan tahay adoon hubin qoraxda inay dhacday wax ma cuni kartid ko
hadday dhacdo inaad wax cunto oo aad hadhow ku shakido tiraatolo markii aad wax cuntay qoraxdii ma dhacdo mise waa soo jeeday asal inay soo jeedayba ah soomkaas waad qadaynaysaa labadoo saas u kala duwan yihiin marka adiga su-aashaada jawaabteedu waxa weeye masaajidka hore ee aadaamay hadduusan ahayn masaajid aad ku ogaatay inuu waqtiga ka hormaro ka bacdigiisa waxba ma cuni karaysid aadaamkaa ka bacdi waxba ma cuni kartid wallahu aclam bisawaab maasha allah waxaan filayaa saa-ilkaas inuu qancay sheekh wuxuu leeyahay nin xanuunsan ayaan ahay daawona waan qaataa daawadaas mid aan dhaafi karaa maahan marka maxay diinta ifaraysaa oo sameeyaa ramadaanna waa laygu leeyahay alxamdulilahi rabbi alcaalamiin horta waxa ramadaanta inaad daawada daraaddeed la kari la-dahay iyo inaad xanuunka la kari la-dahay maad kala sheegin haddii xoog aada leedahay oo waad soomi kartaa laakiin dhibku wuxuu ka jiraa waa daawada daraaddeed daawada xeele oo afurka iyo ka dhig suxuurta soomkaagi iyo daawadii labadiiba isla sameen haddii ay tahay daawada ma ahee soonkaanan kari karinba dhibku daawada keliya ma aha daawada waad cuntid laakiin soonka aanan kari karin arrintaadu ay tahay soonka awooddaas aadan awood la-aantaas aadan soonka u kari karin oo daawada saasa u cunayso ma wax wakti ahaa mase waa wax joogto ah oo weligeedba ah haddii ay tahay xanuun dhakhaatiirtii ku yidhaahdeen weligiisba saas u jirhaya oo biskood ma leh adiguna aad tajribayso inaad soonto oo aada soomi weydo labadaa markuu isla yeesho dhakhaatiirtii waxay ku yidhahdeen waa xanuun joogto ah mana soomi karaysid shardi waa inaad adigu tajribaysaa adigina waa tajribaysay inaadan soomi karayn baad aragtay xanuunkaa daraaddiis waxaa noqonayaa xanuunkaagaasu maqyuuska la yidhaahdo waxaad samayn karaa qofkaasu inuu mudad bixiyo ay noqonaysaa haddii xanuunkaagu yahay xanuun hadda adiga kugu bilowday oo xaaladdaa aanu gaarin waxa aada la soomi la-daana ay xanuunka tahay ee daawada daraaddeed aysan ahayn waxaad noqonaysaa fa ciddatu min ayaamin okhra kuwii ilaahay lahaa hadda iska afurow daawadaadana qaado soomkaa baxalka xanuunkaagana iska dawee markii aad dawowdo qadee soomkii fa ciddatu min ayaamin okhra wey laakiin waxa aad leedahay xanuun haddaanu jirin hadda awooda kuu diida soomka ee ay tahay mushkiladu xagga daawada aadan dayn karaynin daawada labada waqti afurka iyo waxaad ku aadsataa suxuurta sidaa tajribe soonna sidaas weeye ilaahay ballantiisa oofi waxa lagugu addoonsaday oofi takliifta ku saarada waajibkaa oofi naftaadana badbaadiyo inaan dhibku gaarin isku day labaduba sidaasay kuugu imaanhayaan laakiin naf jacayl iyo inaad wix iska xeelaysato oo aad u ibaaxaysato in aad iska afurto oo hadhow waajibkii waxaanu kaaga dhacaynin inuu kaaga dhacahayo aad adigii go-aansato ama aad qaadato taa ha samaynin sidaa samee wallahu aclam bisawaab maasha allah sheekha khayr fara badan ilaahay ha siiyo saa-ilkan wuxuu leeyahay sakaatulfitriga lacag caddaana ma ku bixin karaa masaajidna ma ku dari karaa sheekh alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin labadaba waa maya zakaatulfidrigu horta waa shay waajiba ma aha shay hadda taraawiixda iyo sunnada badan oo ramadaanta uu leeyahay wax ka mida ma aha waa shay waajib ah farada rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam zakaata alfidri xadiidkii waa kii aha nabigu wuxuu waajibiyey farad yeelay isagoo ilaahay ka wakiila zakaata alfidriga saacan min tamrin aw saacan min burin aw saacan min shaciir marka zakaatulfidrigu wax nisaac lama aha masale haddeer ijtihaad u baahan ama fuqahadii dambe uga baahnaydna ma aha waa mas'alo axaadiida rasuulka ay caddaysay waxa la bixin iyo cidda la siin awal waxa weeye zakaatulfidriga kuma bixin kartid lacag raashin baad ku bixin kartaa wax aan raashin ahayn haddaad ku bixiso zakaatulfidrigaaga
haddee adigaa og meeshaad la aadayso waxaad noqonaysaa wixii lagu faray oo sharciga islaamku kugu addoonsaday waxaan ahayn inaad isticmaashay shareecada islaamku ma lahan waxa le cibaadadu ma laha qiyaas male cibaado qiyaas ma laha cibaado waa tacabudi waa addoonsi noocii lagugu addoonsaday in baad ula imaan karaysaa ilaahay wuxuu nagu addoonsaday in aan bisha ramadaan bixinno 1 saac oo raashin ah lacagna lakuma addoonsan soon inaan ku bedelnana lakuma addoonsan wax kalena lakuma addoonsan waxaana laku addoonsaday in aan bixinno raashinka xeera saacan saasaa nabigu leeyahay saacan min tamrin aw saacan min shaciir wuxuu gaarsiiyey aw saacan min aqadin xor iyo nasab labadaba rag iyo haween sagiir iyo kabiir sidaasaa xadiidku u jamciyey marka wax lacaga oo lagu bixin karaa fidri ma jirto haddaad ku bixiso sakaatulfidri lacag kaama bixin waqtigii waxaa la yidhaha saxaabadii mucaawiye markii dhulkaa shaam la furtay ayaa raashin qaali ah oo raashinkii nabigu jideeyey ka qaali ah baa meeshii loogu tegay mucaawiya wuxuu qiyaastay raashinku soo u kala qiimo badan yahay raashin ha laga guuro ma aha soo u kala qiimo badan yahay in loo kala badiyo oo raashinka qiimaha badanna nisfu saac laga dhigo kii waqtigii nabigu ogaayo qiimaha yaraana saac laga dhigo laakiin raashinkii lagama bixin ogow saxaabadii maxay ku yidhaahdeen inta la zajriyey mucaawiye ayaa waxaa la yidhi ka zuuli mayno inaan ku bixinno wixii rasuulkuna amray wax kalena ku bixin mayno haadaa ra'yi asna markiiba gacnuhu ka taagay waa ra'yigaygu yidhi qolyaha hadda la yidhaahdo qiimay sheegaan aqwaal waa halkaa waxay cuskisan yihiin baa la yidhaahdaa hadalkaa mucaawiye yay cuskadaan baa la yidhahdaa aqwaasha sheegtay laakiin ma aha waxa weeye sakaatulfidri wax qiyaasla ma aha sheekh marka aad leedahay masaalixdaa sidaan ku jirta ama saanaa fuqarada u roon aflagaadi weeye hadalkaasu nabiyullaahi maxamed baad masaalixda islaamka ka aqoon ogeyd miyaa ama masaalixda shareecada ma nebi maxamed baad adigu ka ogey ka taqaan nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam marka uu mudadka waajibinhayey saac iyo xeera saaca uu waajibinhayey lacag qaali ah oo dirham iyo dinaar ah yaa madiina dhoomnay oo fuqarada aada u anfacaysay ma jiday nebigu wuxuu jideeyey nebigu raashinka u ahaa aflagaadaa ku jirta markaad leedahay kanaad muslimiinta fuqarada uga maslaxa roon markaad leedahay sharciga islaamkaad aflagaadaynaysaa shaaricii dhammaabaad u gudbaysaa hadalkaagu wuxuu la mid yahay anaa maslaxada nebi maxamed ka aqoono kutubtu markay ka hadlaayaan masaladaas walaa tujziu lqiimatu itifaaqan lafdigaasi adeegsadaan itifaaqan qiima ma gudaayo marka wax qiimaa oo aad ku bixin karta sakaatulfidriga ma jiro haddaad ku bixisay hadeer wada qadee wax alla wix aad ku bixisay sida nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam oo jideeyey nabiyullaahi maxamed ayaa masaalixa waxaa la yidhahdaa qofka faqiirkaa haddaad siiso 10 shilin ama $10 waxaa laga yaabaa inay uga baxdo waxaan masaalix ahayn laakiin markaad siiso 2 kiilo oo raashina wuu cunahayaa saasaa sharciga islaamku u fiiriyey maslaxada runta ah taasu waa sidaas wax ma lagu bixin karo oo qiimaha ma jiro dadka waa lagu kharibay waa mushkilad dadka diin la-aanta waxyaabaha dadka lagu kasbay mid ka mida weeye midda kale oo ah masaajidna lagu bixin karaa maya zakada cidda la siinhayo ilaahay baa qaybiyey islaam iyo culummo looma dirin xitaa nabiyullaahi maxamed ilaahay uma dirin ilaahay asagaa qaybiyey inama sadaqaatu lilfuqaraai walmasaakiin aayaddaasaa ilaahay ku qaybiyey dadkaasaa zakada la siiya masaajid laguma bixin karo madaaris laguma bixin karo masaalix kale laguma bixin karo ciddii lahayd cid aan ahayn haddaad siisana waxa weeye zakadaasu kaama bixin waa lagugu leeyahy masjid laguma dhisi karo
laguma camiri karo laguma tarmiimin karo imaamkiisa lama siin karo haddousan faqiirnimo ku mudan oo faqri aanu ku mudanin iyo miskiinnimo cid la siin kara oo aan ahayn dadkaa ilaahay siiyey ma aha ma jirto masaajidkaad ku wax alla wixii masaajid lagaaga qaaday oo la yidhi masaajid baa lagu dhisayo oo fidri ahaa ama zake kala ahaa waa lagugu leeyahay dad baa dhacday qofka faqiirka ah xoolaha waa kula yeelanaya mushtarik buu kula noqonaya sidii laba qof oo xoolo isku darsaday baad noqonaysaa haddaadan markaas juskii zakada ahaayoo kugu waajibtay ciddii mudatay siinin xoolahaagii bay ku leeyihiin lidaalika maalinkaad dhimato xoolahaaga aan la dhexlaynin ilaa laga gooyo intaas weliba waxay isugu jirtaa xaqullahi iyo xaqulaadami xaq fuqaraa le waa xaqulaadami xaqna waa xaqullahi waa wax ilaahay kugu waajibiyey oo fadaynullahi xaqu bilqadaai nabigu ou lahaa calayhi salaatu wasalaam waxaa ayana mushkiladeeda ah waxaad arkaysaa dad la odhanaya dadka keena soo ururiya fidriga weelal bay qaadanhayaan oo dadkii waa lagu ururinaya toban bay ka aruurinaya qaarkood markaa weydiisa waxay ku leeyihiin waan dirnaayo raashin baa lagu gadaayo waa saasaa fuqarada loo siiya haddii ay runtaa tahay runtaa hadday tahay oo aad dirto oo dad wakalaa intaad u dhiibto aad tiraahdo ka baxsha ku bixiya fidri waxaa la yidhahda soomaalida waxay yidhahdaan libaax qof aan aqoon baa neef ariya ka rita khatartiisa aan aqoon war jaahil baa tahay aan wax garanayn ama jahli baa waxaa kuu geeya miskiin baa tahay miskiinnimo dhaaftaye dembi aadan lahayn maxaa madaxa kuu geliyey qofkaas wixiisii waajibkii asaga ilaahay ku lahaa maxaad madaxa u saaran marka qof aad ku wareejinayso 500 oo qof baad ka qaaday lacag intaad sanduuq furatay baad ururisay oo masaajid baad joogtay oo war sanduuqa ku guraatay min $10 baad ka ururisay 500 oo qof baa ku riday magacyadii ma ka qortay marka hadda qofka wakiilka aad leedahay ka bixi waa inaad tiraahdaa hebel fidriga ka bixi hebel fidriga ka bixi haddaabad hadda runtaa ay tahay oo aad dadaasho intaad qofkii u dirta aad tiraahdo 100 qof baa fidriga ka bixi 100 qof waayo waxaan cibaadadii sidee bay ku gudmaysaa waa cibaado la niyeysanayo qofkaanu marka uu dhiibahayo iyo marka muwakilku ka bixinayo labada waa in la niyeysto muwakilku marka uu wakiilka ka dhiibahayo fidrigaas waa inuu yidhaahdo waa fidrigii hebel oo sidaa u niyeysto marka 500 qof wax ka qaaday dariiq sawaabana wax ugamaad bixin waaba haddaadan lacagta adigu masaajid siin ee aad run ay tahay ood fuqaradii u dirto markaa dembigaad madaxa gashatay intee leegi oo halaaga ah maxaa kuu geynaya qofkan waajibka lagu leeyahay ee asagoo ha iska bixiyo adiga waajibkiisii surkaa saaran waa kaa soomahayaayoo kale weeyaan adiga cibaadada lagu leeyahayna almu'minu mu'tamanu bicibaadatihi baa nabigu leeyahay kullu mu'min mu'tamanu bicibaadatihi adiga cibaadada lagugu leeyahayna cibaadadaadii si run hood og tahay waa inaad uga beri noqotaa sanduuq masaajid yaallaan ku riday $10 oo fidrigii ugu riday kaga beri noqon mayse fidrigii aad sidaas ku samaysay oo dhan haddeer dib u bixi waa xuquuq bani aadam kugu leeyahay markay aad bixinaysayna qofkii xaq u lahaa ma aad siin ayada oo jinsigii lagaa rabaya haya qof baa tiri waa kuu dhiibay wakiila kiina wuxuu yidhi wakiilkanaan usii dhiibay cidda laga bixiyey waayo macaliba ma guuleedba ma cismaanba maxaana la rabaa marka wakiilku faqiirka u dhiibahaya qofkii lahaa inuu ka niyeysto oo biniyati can fulaan ugu dhiibo yaa la rabaa marka arrintaas waa arrin waxa weeye jahaaladu dadka ay ku kharibtay kuwa iskaba qaadanhayo le masaajid baan ku dhisanaynaayo diinta beenta ah oo la iska fasirto u fasirinhayo waa gaarkooda laakiin kuwa iska dhigahaya inay dadaalhayaan baa iyaguna xarajkaas dhibka surka gashan asagiina dembi buu madaxa la gelahayaa qofkii miskiinka ahaana waajibkii laga rabay buu ku baajinhayaa oo dembi buu asna ka gelahaya oo asagiina dembina wuu gelinaya arrintaa fidriga sidaa weeye xukunkeedu qiimo laguma bixin karo lacag lama dhiibi karo masaajid laguma bixin karo xugum ahaanteedana sidaas weeye taxadirka loo baahan yana kaas weeye
haddaad wax walbaba aadba orodo ogow waxaas kuma beri noqonaysa hadhow markaad ilaahay hor istaagto hebel baa i yiri iyo hebel baa i yiri iyo hebel baa i yiri waxaas ma ku anfacahaya waxaa la yidhahdaa qofku markuu qofka wax baadila ku saacido intaad rabtay waad ka heshay baa la yidhahdaa intii aad rabtay waad ka heshay oo inaad hebel baadilka ku saacidaan haddana waxaad helaysaa wixii sawaabka ahaa saas weeyaan man uftiya bikayri cilmin fa ismuhu calaa man aftaahu inkastoo nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam qofkii loo sheego waxaan xaq ahayn oo sidii u camal fala dembigaa waxaa iskale ciddii u sheegtay baa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam laakiin waa markaadan helayn cid kaa caymisa hadda sharcigii waxaad helaysaa cidka wax ka baadilkii wax kaa caymiyaad helaysaa diinta islaamka ood ku dhalatay adoo weyn war waxaasan maqli jirna waxaana cusub baa hadda yimid midaan cusub baa fiicanoo waa raacay waa baadil aad raacdood u bareertay taas dadka wuxuu sheegahayowna ilaahay baad hor istaagaysaan ogaada ayadoon wax kale oo ku anfacahaya la arag baad ilaahay hor istaagaysaa wax aad sheegaysaa oo aan sawaab ka ahayna maalintaas mudaacaf baa lagaaga ciqaabahaya waxa aad qofka u sheegaysaa khayaamaad u sheegaysaa wax aad og tahay inaanad sawaab ahayn baad u sheegaysaa oo sawaabkii waxa kala yahay adiga oo u eexaysanhaya ama xirfad ahaan ama dan gaara ama mid siyaasadeed iyo politico iyo kooxeed yaa wax aan sawaab ahayn aad qofkii u fadwoonaysa u sheegaysa adoog inaanay sawaab ahayn waman ashaara liakhiihi bishayin yaclamu ana arushda fii gayrihi faqad khaanahu buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam qofka qof walaalkiisa u sheega wuxuu og yahay sawaabku inuu sida kale yahay uusan sidaan ahayn qofka u sheegaa waa khayaamay buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam marka khayaamadaas waad ogtihiin waa lagu dhintay waa lagu baabay dadkii o dhan waa ku halaagsameen dadkii oo dhan diin beenaha looga diindhigay ciqaabkii dad diin beena ka diindhigta lagu ciqaabi jiray baa lagu ciqaabay waa la ciqaaban yahay ummadda ilaahay ka yaaba oo sawaabka u celiya oo waxaan aad dadka ku wadaan oo aad ogtihiin inaanay sawaabka ahayn dadka ka daaya oo ilaahay hortiisa dadka uga cabsada lafihiina u cabsada dabatag sameeya ummaddii halaajise adinkiina ishalaajise dadkiina isla wada halaagsanyay isku daya inaad adinkuna iscaymisaan dadkiina aad caymisaan oo ilaahay ka cabsada ilaahay ka cabsada haddii aynaan caymanayna ilaahay bani aadamka haydan ka qabto intiina baadilka dadka uga diindhigaysa oo dhan ilaahay bani aadamka haydan ka qabto haydinka zuuliyo oo ummadaas mu'miniinta ilaahay caymiyo wallahu aclam bisawaab ما شاء الله شيخ غير فربنا إلهي هسيو وعدي سنة إلهي أنه أنفعه إلهي هنقدر كوانا قاته دعوة ديال برنامج كني وأنا إنتاسي إدو سيغو وحي كدال عن كرتا ويب سايت كنور الإيمان .org والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته